مسؤولين دولت دوسي دقمد برعو اي ساكا بلابي هولقالو اي كوهاجا جينيان قوبها بيا فريسين كايا قدها مقالد برعو كواسي وكا تحدر يحيل الروبات كا وقتيقاني سوغالي وحانا اي مسؤولين دولت دوسي دقمد برعو اي هولقالكا اسي كفلييني قوبه يقول مهيم سنة حقيها دولت دوسي دقمد برعو عثمان محمد شغ عثمان نور حلبان وارق يوسف بيدي يسيدو كلا حلبان خضر نوح ووربعين تاكولها اللي حفيز كا دولت دوسي مقالد برعو aya waxay baaq u direen bulshada kala duwan ee iyagoo ugu baaqay inay ka digtoonaadaan waqti roobaadka xilligan soo galaya isla markaasina kor loo qaado nadaafadda bulshada iyo deegaanka waxa sidoo kale ay dowladdu hoose degmada Burco awaamir ku soo rogtay goobaha lagu hagaajiyo baabuurta ee ku yaala gudaha magaalada Burco iyo goobahaasi uga digaya wax kasta oo saameyn ku yeelan kara nadaafadda rida deegaanka maanta halkan ka ilaaminayna geerishada sida foos xun leh laamiyada faras magaalaha magaalada Burco baabuurta ugu jarjaray ee iskaraabahaana u daadiyay ee bilixdii magaalada iyo karaamadii laamiyada ku yaalay xumeeyay waxaan uga digayna sheegnay muwaadin suurtagal noqon mayso mana aqbalayno laamiyadii magaalada Burco ama faras magaalaha Burco bartankiisii in lagu jarjaro baabuur oo iskaraabahaan loo isticmaalo ama geerishahan ba looga dhigtay wadada bartankeedu oo saliidii hijiintii iyo wixii la midana lagu sii daayo muddo 17 ah oo ka bilaabmasa bisha 20-keeda oo maalinta sabtida ah hadii Ilaahay raali ka noqdo 17 in qof walba ka qaato gaadiidkiisa xumaaday geerishka uu dhigay wadada uu ku jarjaray goobo badan baa jirisa magaalada Burco waxay caado ku leedahay marka roobku da'o biyo fariisin badan baa jira dadkuna hadii jeer way ka cawdaan waxaanu leenahay gacan naga siiya dadow qashinka ku shibisan ka daaya oo meel godan marka biyo fariisan qashina dushii lagaga shubo waxay keenaysaa caafimaad darro xumaan bay keenaysaa ka daaya qashinka gaadiidka loogu talagalay dowladda hoose ugu talagashay muwaadisaan waxaan kaloo raacinaynaa maadaama xilligii guga yahay wax weeye in aan awal baan ugu dowladda hoose hadaanay anagoo qashinka salaaba laabna oo gurra oo gaadiidkaygu maanta maalin uu ka badan yahay aanay jirin haddana waxaan leenahay muwaadin gacan naga sii oo nagala shaqeeya sideedoo marka ay imaadaan xilliga roobaadka lagu jiro dowladda hoose aan shaqada waan laba laabna waayo dee waxa la yidhi nimco waliba nusqaan leh roobku markuu imaado waxaa imanaya waxaanu qabanaa shaqo aan hore u qaban jirin oo biyo meelo badan biyo fadhiistaan saaka waxaanu bilownay inaanu meelihii biyo ay fadhiisan jireen inaanu biyo ka sii deyno oo isku sino wadadii aad arkayseenay markaa deera bridge afkeeda hore xaggaana shiina kaane ka dadka reer Burco dhibaatooyinka ka haysta baan saaka gelinay waxa la waxaanu gaadiyaynay oo arkaysaan oo aanu isku sibaynaa aanu jay dhigaynaa laami dhigaynaa meelaha kale ee saasoo kale ee biyo ay fadhiistaan waxaanu ku qabanaynaa aanu ka codsanay dadweynaha reer Burco inay la shaqeeyaan kan xogayaha fulinta dowladda hoose waxa uu aan warqad baa saaka xafiiskiisa aanu ka soo saarnay oo ku saaxayeysan warqadaas oo hadalnay xildhibaanadii arrimaha bulshada oo halkan ku sugan iyo bilicdii xildhibaanadii bilicda magaalada aanu isla qaadanay runtii in maaragtay in magaalada bilicdeeda aanu runtii laba laabno shaqadii hore aan ku haynay waxaa jira geerashiyo laamiyada dhicidooda degan oo xumeeyey bilicdii magaalada oo laamiga soo dhigay gawaaridii ku furfuraya waxaa jira qaar faras magaalada ku furfuraya horena waan idin ku degnay warqadaas oo ka bilaabmaysa 20-ka bisha 4-aad oo maalin sabtida oo 17-aad aanu siinay waxaanu idinku wargelinaynaa warqadda annagoo gacantayda ka saari doona geerish walba gacanta ka saari doona 17-aad inaad kaga gurataan waxa la wixii gaadida yaala laamiyada haddii biyaha soconaya qashiga la dhigo biyuhu way istaagayaan qashinkana wuxuu keenayaa nadaafad darro waxaan leenahay bulshada reer Burco nagala shaqeeya nadaafadda nadaafad darradu waa xanuun haddii aana la wada shaqaynin wax badan baana ka xumaanaya baabuurta yaala wadooyinka taa kuwaasuna waa kuwa keenay bilicdarada iyo biyuhu ilaamay ku xidhaan gaadhiga lagu yimaado xilligaa muddada soo gaadho waraaqo soo gaadho dowladda hoose waxay ka qaadaysaa talaabo sharci waafaqsan. Maxamed Matan Gabilaax, Real TV, Burco.